fariin ku socota walaalahayga Soomaaliyeed waddanka jooga. wax badan baan qurbaha joogay, marka waxaan rabaa inaan idin sheego barwaaqada aad ku jirtaan, waddankiina aad joogtaan, dadka garanaysaan aad dhex joogtaan, dhaqanka aad garanaysaan aad dhex joogtaan. haddii aad ogaan lahaydeen dhibaatada uu qurbaha u leeyahay, kumana soo degdegteen oo waddankiina iyo waxaad taqaanaa ugama soo tagteen. waxaan idiin sheegi lahaa oo idinkula talin lahaa inaad waddankiina ku qanacdaan. wax badan baa la idiin sheegay, muddo badan baa la idiin sheegayay oo la lahaa waddankiina. dadku intaa hadalka way sheegaanoo way dhahaanoo waddanku waa fiican yahay, waddankiina waa waddan wanaagsan, laakiin macnaha si dhab uma fahansana. dadku waxay si fiican u fahmi lahaayeen markay qurbaha imaan lahaayeen oo ay dhibkiisa arki lahaayeen oo dayaciisa iyo dad la-aantiisa markay arkaan, markaas bay fahmi lahaayeen. inta ka horeysa waxa la isu sheego iyo waxa afka lasoo mariyo ma fahmaysi ilaa iyo aad waxa si xaqiiqi u aragtid. weliba dadka Soomaaliya jooga, kuwa jooga la hadli maayo wixii Soomaaliya ka soo baxsan. dadkiina jooga Soomaaliya waxaad ku nooshihiin barwaaqo aan la arag oo la maqal baad ku nooshihiin. haddaad garawsanaan lahaydeen si fiican baad uga dhargi lahaydeen, laakiin ma garawsanidin. dadka dhibka ka wada oo isdagaalaya oo maamulka isku haysta waxyaalo badan bay soogeen. dhibka jiri kara oo adduunka ka jira baysan la socon. hadday la socon lahaayeen waa qanci lahaayeen. qofka Soomaaliga Soomaaliya jooga waxa keliya oo ka maqan waa qanaaco, ma qanacsana. marka haddaa waxay ga maqlaysaan, waxay oran lahaa waddan qurba ah wax idinka soo horeeya iyo waddan ina dhaqankiisa iyo dadkiisa iyo afkiisa iyo wax kale oo kasta ina fahmayn, cimiladiisa ina fahmayn, dhulka xataa suu ogyahay ina fahmayn. wax idinka soo horeeya male. adduunka meel kastoo aad tegtid, waddan kastoo aad tegtid, waddan aan dhib lahayn ma jiro. waddan kasta dhib buu leeyahay. meesha keliya oo aan dhibka lahayn waa jannada weeye. laakiin waddamadan reer galbeedka lagu sheegayo waxay ka dhib badan yihiin Soomaaliya 100 jeer jibaar. marka qanaaco Allah idin siiyo, wax kale idinkama maqna, qanaaco idinka maqan. ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu iimaankiina idinku sugo oo waxaad haysataan uu idiin macaaneeyo oo aad garataan wanaagga aad ku jidhaan, aad garataan. intaasaan kusoo gaabinayaa. insha Allah fiidiyoyo badan baa soo gelin doonaa. hadda intaan ba iga garatay muhiimadda waxa meeshan laga qaadanayo. hadalkan waxa weeyaan waddanka Soomaaliya dadka jooga oo ku nool
barwaaqo badan bay haystaan, waxa kaliya oo ka maqan waa qanaacada. isku day inaad iimaankaaga isku dejiso, inaad waddankaaga hagaagsato. intaad hagaagsan kartid shaqsi baad tahay, mas-uul baad ka tahay naftaada, inta kaa agdhow iyo inta ku maqlaysa ayaad mas-uul ka tahay. weligaa wanaaga ku dadaal, weligaa marnaba ha quusanin, wanaaga ha ka quusanin. mar kasta weligaa waxaad ku madax adeegtaa oo aad ku dadaashaa oo aad isku daydaa inaad dadka dhaadhacisi waxyaalaha wanaagga ah. isku day, adigu waad wanaagsanaanaysaa, dadkaaguna waa wanaagsanaanayaa, waddankao dhan wuu wanaagsanaanayaa. dardaaran bay iga tahay intaas. waas maqli doonaa.